السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان وحن سلامي يا أمد الصوماليات. واللايف كي يقول ريي إن صوغلو ونسلك كذي دنين بريها نوردن، لكن إن دقو ورطة شقيي بولي هي عاوة مركا إبيج كي يقلو غمو بران إن لايف لغا صوغلو سيدا درتيد مرة جيني إني داد بدن هاد اللايف كارك دونان، لكن waxaan rajaynayaa 5 kun ee igu jirta page-kayga inay daawan doonaan fiidiyahan. Caawa, waxaan halkan u soo fadhiistay Soomaaliya. Waad aragteen mar walba dad badan oo dhibaateysan ayaa laga hadlaa. Muhiimadduna waxa weeyaan qof walba qofkii dhibaateysan uu arko inuu ka hadlo oo halkana soo dhigo, waayo mar walba oonu aragno qof dhibaateysan inteena badani waynu maxaan ku dhahdaa ka qayb qaadanaa. هوي آدي آدو دباتيسن آدو دباتيسن سبحان الله أو صوماليات أو ما دركتي حنون آدو دبضني أو هيو أيان دونيا حالة دي دينا إدين كشيكيو إنتي ني أود وحن إدين كرجيني هوي دا إنا إلهي درتيس كعاوسان هوي دني أن آد بي أو دباتيسن تايوي حنون سنيسا تاريخ دي دان دونيا إنا وحير inaan idin la wadaago waxay joogi jirtay hooyadani waxay ku noolaan jirtay waddanka Imaaraadka ayaan joogi jiray bay tiri ninkayga ii shaqeyn jiray bay tiri waxaan dhalay bay tiri laba wiil oo yaryar markaas waxay tiri ninkayga wuu dhintay wuxuu ku dhintay shil baabuur anigu dama arkin Imaaraadka iyo carabaha ma soo marin laakiin dadku waxay sheegaan markay dee dhibaato timaado ee waalid noqoto single ah inay noloshu maxaan ku dhahdaa ay adag tahay waxay tiri labadii wiil yar yaraa cidiga reebta ma leh haddaan shaqo iyo wax soo raadsan karo oo ma aragtay shaqo aan raadiyo adu noloshii baa noqotay difficult ku adkaatay finally waxay tiri shaqo yar baan helay meel meydadka lagu dhaqo ayaa waxay tiri aan shaqo ka helay meydkan dhaqi jiray bay tiri maalin maalmaha ka bida waxa ii timid bay tiri walaashay no dadka waa wada walaalo haddana waa kala walaalo sida ay maaragtay iyadu ay afkeeda iiga sheegtay dadkii oo walaal ah ayaa haddana waxaa jira walaalo ay walaal aantu dhaanto waxay tiri walaashay bay timid waxay ka timid bay tiri ingiriiska waxay igu tiri bay tiri waxaan kaa qaadayaa labada wiil waa mar hore waa markii isxambaaradu jireen dadka sida iisiga lagu qaadi jiray waxay tiri labadii wiil ayaan qaadayaa si aad markaa walaalihii waxay ku heshiiyeen gabadhan inay wiilasho wado tan kalena hadhowta line loo raadiyo ay sidaa ku galaan Europe waalidiin badanna way sameeyeen walaasha iyo walaalka oo ilmo u dhiibatay iska dhaafay dariskiiba ilmo loo soo dhiibay markay dhibaatadu dhacday maaragtay isii wad caruuraha hadda xabsiyada ka buuxa waa caruurihii intooda badani la soo waday dadka ehelka lagu soo daray weeyaan yaa u badan amba walaalka ha noqoto amba family kale ha noqoto caruurii markii dhulkan la keenay xaajadii way isbedeshay marka qaar lahayn waayey baa jira oo deeyaguna noqday farahaaga maaragtay laga qaad noqday qaar waxaa jira dadkii keenay ay dayaceen marka gabadhii caruurta waday ingiriiskay tagtay ingiriiska marka waxay ku tagtay inay iyadu dhashay caruurta gabadhii waxay tiri dibba ayaygu soo noqotaba ha ilaba soo hadashaba caruurtaydii waxay tiri waagii walaashay wadatay baa iigu dambeeyey hadda waxay tiri waa rag waaweyn waa soddon jiro dee ilmo waalidkii aan maaragtay hadduuna ilaahay kuusoo sakhrin oona ilaaha raxmaanihi uuna maad aragtay dee quluubtooda uuna kuusoo celin ilmo isagoo yaroo sabiya lagaa qaatay oonan dee aanan dib dambena aanad isku arkin waxa adag in say dee dib kuugu soo xidhiidhiyaan ay kuugu soo raadiyaan adigu wiilashii gabadhu waxay sheegtay inayna dib dambe hooyadooda u soo raadinin walaasheedna ayna soo raadinin ay sidii ku kala halaabeen inamadii ay waaweynaadeen ingiriiska ku koreen ay noqdeen caruurahaasi subxaanallah dee ku baaba'ay ingiriiska ku baaba'ay ay noqdeen iyadii halkii bay maaragtay wax badan ku rafaaday siiri ay soo gashay aduu ilaaha subxaana waqaadira ma qadarin inay ilmaheedii heshay ka daba timaado sidii bay ku kala halaabeen
gabadhii way xanuunsatay, diabetic bay noqotay, macaan baa ku dhacay. Walaasheed waxay tiri hadda markaan xanuunsaday waxaa la isku dayey in maaragtay caruurtii layla hadashiiyo, gabadhii iyo ilmihii. Mid waxay tiri horta dee wuuba iska tegay oo dadka wuxuu noqday kaynta galay. Mid baa maalin layla hadashiiyey, waxay tiri waan ooyey, waan baryey, waan baryey. Wuxuu igula tiri ani maxaad ii baryaysaa, ilaahay bari, ani ma ilaahay baana. Taleefankiina way igu dhigay bay tiri. Waxaan isku dayey inaan qisadan dhinacii kale fiiriyo oon gabadhii aan raadiyo. Waxaa la ii sheegay gabadhii inay xanuunsatay, caruurta soo qaadatay, oo iyaduna aynan hadal lahayn, oonan qof hadda ay hadlaysa ayn ahayn, ay xaaladeedu aada u liidato, oy tabcaan tahay. Qisadan hadda aan idiin sheegayo way dhacdaa, meelo badan bay ka dhacday. Magaaladan Columbus oo haayan anu ku noolahay ayay ka dhacday beri dhoweyto. Gabadh baa waxay soo qaadatay laba wiil, Kenyay joogtay. Labadaa wiil bay Kenya kala timid, midna eday waxay u ahayd waxa dhashay dumaashideed, gabadh ninka la dhalatay baa dhashay, midna walaasheed. Marka midna habay u tahay, midna aayay u tahay, oo ninka baa u abti ah. Labada wiil iyagoo yaryar baa lasoo waday, loomaba sheegin inay maxaan ku idhaahdaa faamiliga ay yihiin, unoynan defaa wiilkan iyo gabadhani dhalin. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday inay wiilkii abtiga loo ahaa hooyadii ay xanuunsatay oo sakaraaday. Gabadhii waxaa la yidhi way dardaarantay, waxay ku dardaarantay horta intay dhimanin in maxaan ku dhahdaa waad mahadsantahay walaalo Jerikambo. Jerikambo arkaya inuu sheergareeyay aad baad walaalo mahadsantahay. Waxay tiri intayna naftu iga bixin waxaan jeclaan lahaa in layla hadashiiyo wiilkaygii. Reerkii halkan joogay waxay is yidhaahdeen wiilkan yar haddaan la hadashiino hooyadii oon u sheegno inay maad aragtay hooyo kale ay dhashay, gabadhiina ayba hadda xaaladeedu liidato, gabadhii hadday dhimato inankiina naga cararo dee maaragtay uu meesha naga tago. Hadhowta waxay yidhaahdeen dee mas-uuliyaddii baanu dad gabay baan noqonaynaa, ilmihii yaraana cidlo ku dhacaya. Gabadhii ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya sidii bay ku dhimatay. Taxsida maalintii markaan tegnay inanka yari banaanku kubad ku ciyaaraya wuxuu u haystaa ededii inay dhimatay. Caruurtii wuxuu ku yidhi maanta ededii baa dhimatay aabahii walaashii. Subxaanallah, bal fiiriya hadhow markuu ogaado miyaynan saad ahayn oo ina masiib ahayn. Dadka soo wadanaya caruur ayna dhalin, dhulkan la imanaya, u sheegaya inay iyagu dhaleen, amba maad aragtay aan waalidkoodii aanan la xidhiidhin siinaynin, dhibaatooyinkaasoo miidhan waad mahadsantahay walaalo Kawsar ayay leedahay. Marka qisadaas baa gabadhan ku dhacday, sidaasoo kale ku dhacday. Hadda xaajada halkan aan usoo fadhiistay qiso ka sheekeyn ma aha, waxaan baryo u ahay oon idiin baryayaa hooyada Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Macaan xun baa ku dhacay, nabar baa kasoo baxay lugta, nabarkii baa infection qaaday. Markaasaa lugtii hadda waxayn tahay in la gooyo. Siiriya aad iyo aada ugu liidatay. Siiriya dagaaladani markay ka dhaceen waa lasoo qaaday, Somaliland baa la keenay. Halkaas bay hadda ku ildaran tahay. Lugtii waxaa khasab ah jilibka in lagu jaro, oo ilaa intaa jilibka la gooyo waxay keentay infection bay qaaday. Weli waxaa lagu leeyahay way urtay, bal jidhkaagii subxaanallah oo dhinac intuu ka qurmay haddana kugu yaala ka warama. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka baryayaa, wallahi taleefankayga xataa wuu gariirayaa, gacantayda wax keenaya, waan shucuurtaydii dhan bay hooyadaasi bedeshay. Waa hooyadeen oo kale, waa walaasheen, waa inan Soomaaliyeed ayaynaan isdhihin walaasheed baa xumaysay iyo wiilasheedii baa ka tegay. Dad badanoo waxaa jira dadka suugaanta suugaanyahanka way garanayaan, hadraawi baa ka gabiyey beri dhoweyto hooyo Soomaaliyeed oo afar wiil dhashay oo Ingiriiska bay iyadana ka dhacday, qisadaasi ku dhibaataysanayd. Hadraawi markuu hooyadii weydiiyo yiri maxaan ku dhahdaa maansa ma ka sameeya, waxay tiri waad ka samayn kartaa haddaanad habaaray. Iyagoo ka tegay oo dayacay haddana waxay diidaysay wax habaara amba in maaragtay hadal xun inuu abwaanka afkiisa ka soo baxo. Marka dad badan oo waalidiintoodii dayacay baa jira oo nool oon waxba tirin oon lana xidhiidhin. Kuwana dee maba iyagu canaanba ma laha, waa caruur qurbo ku kortay, yaraantoodiina inay hooyo leeyihiinba loo sheegin, imikana iyagii bayba noloshii ka hallowday. Marka waxaan baryay idinku ahay hooyadaas lugta la goynayo inaad caawisaan, ilaahay dirtii ku caawisaan. Ha isdhihin $20 way yar tahay, $10 way yar tahay. $10 oo waddankeeni joogto waa lacag weyn. Waa homeless, guri ma haysato, dad qaraabo abaahaya
way ku dul nooshahay anigu iyadana waan la hadlay, hablihii hayeyna waan la hadlay. Maxaan ku dhahdaa, dee ilaah raxmaana, ilaah raxmaana unbaa xanuunkeeda qiyaasi kara. Lugtaadii oo dhan oo dhimatay oo meyd ah oo haddana kugu taala, waa dareemi kartaan, waad aragtay far yar amba meel yaroo ku xanuunaysa xaaladeedu siday tahay. Marka waxaan idinka baryayaa life, waxaan usoo galay, waxaan isiri fiidiyooyada kale hadday 10 mili dhaafaan laguma shubi karo. Waxaan idinka baryayaa hooyada inaad caawisaan, ilaahay dartiisa ku caawisaan, fiidiyaad sii sheer garaysaan, walaalaha soomaaliyeed ee kale aad gaadhsiisaan. Haddaynaan iscaawin, maxaan ku idhaahdaa, deemayaa inoo maqan soomaaliyeeda horta yaa u maqan, iyagunbaa isku maqan. Qurba joogta uunbaa qulqul joogta u maqan, qulqul joogta ladana kuwooda kale iyagu unbaa wax u tari kara. Xaaljada waddankeenu ku jira waad aragteen. Ummadda soomaaliyeed maanta halka xadhigga keli haatay ee xidhan ee u hadhay waxa weeyaan waa caawinta, waa isdhinac joogsiga. Dhibaato dadan isku daawanin baynu nahay, dadka dhibaataysan caawiya. Intaa haddaynaan samaynayn mabaynu soo gaadhnayn saacaddan, kamaynu dabaalaneenba mawjadahani aynu soo dhex galay iyo ummadahani agugayaynu laynagu daba xidhay, kamaynu dabaalaneen haddaynaan dadkeenna walaalaheena dhibban aynaan caawinayn. Aad baan idin salaamayaa. Intaa unbaan caawi rabay inaan idinla wadaago. Dee waxaa la yidhi fiidiyaha addictor baa lagu noqdaa Facebook, haddaan addictor ku noqdo hadhowta anoo soo noqnoqonaya lay arkana, hayla yaabina. Hooyadaasaan idin baryayaa, idinkoo mahadsan fiidiyaha sii sheer gareeya, dadka soomaaliyeed sii gaadhsiiya, idinkana jisaa Allah, Allah jisaahi Allah idinka siiyo. Walaalayaalo haysti ha yaraysanina, wallaahi $5 qofka maanta hooyadaa ku kaba maalinta yowmul qiyaama, iyada oo buur ka weyn ayaad helaysaa, buur iyadoo ka weyn baad helaysaa. Cid kale ehel kale ma haysato. Gabadhaasay la dhalatay, gabadhiina dee markii horena way qaldantay, iminkana iyadaaba teedii u taag daran, ilmaheediina saas bay ayay sameeyeen oo musiibadaas ayaa reerkas gabadhaas ku dhacday. Subxaanallah. Aad baan idin salaamayaa, jasaakallahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.